guliyasha deegaanka hanalaga kala diro bara saab labaad haloo magacaabo hadaan ahay chiefki birbira intu muusa haystay shantiisay muusa haystay xoolihi ba yaraaday midhihi ba yaraaday beera ka soo gooyay dadkii ba imi ka deen maranayo yaraanayaba meel ba wadan ugu jirtayo aan ilaaha wala bilaabaya maalmihii doorashadu dhamaatay sidii bay wadadii mooyi meel ay martay waxaan oran lahaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha bara saab u soo magacaaba bara saab u soo magacaaba labaad dan yartii horey uga tagtay birbire way ka guurtay iminkana xadhig baaba soo saayiday xadhigaa soo saayiday dee waxa weeye waxaan leeyahay garaadada ayaa wax dambaba inaga dhimanin intaa inaga dhimatay mooyaane wax kale yay inaga dhimanin waxaan leeyahay garaadada waa guulaysateene qoriga dhulka dhiga ninkan muuse madaxweyne waa iska tegi doonaa kula wacan daawadayaal hadda barbarkay waxaa ku sugan jiif caaqil maxamed jiif caaqil cabdi caangal oo ka mid ah madax dhaqameedka somaliland jiif oo soo dhaweynayaa duniyaku dumiya xaaladda dalka wada socotaa dagaalada ka taagan gobolka sool iyo sidoo kale bal xaaladda guud somaliland maxaad ku qiyaasi lahayd xaaladda laascaanood ay weydiisay iyadana waxaan leeyahay intii hore naga dhimatay ilaahay hawu naxariisto inta dhaawacantayna ilaahay hawu boogareeyo waxaan leeyahay garaadada ayaa wax dambaba inaga dhimanin intaa inaga dhimatay mooyaane wax kale yay inaga dhimanin waxaan leeyahay garaadada waa guulaysateene qoriga dhulka dhiga ninkan muuse madaxweyne waa iska tegi doonaa haddaa isaga aydaan la hadlin annagaba nala soo hadlo dee dadku wada muuse maahe isaaq iyo dhulbahante ama daarood dee wax dhigoo dhex yaalaa ma jiraan sistamkaasu ninkaas haystaa unbaa meeshaa ku gafay marka waxaan leeyahy garaadada haddaad doontaan annaga nalaba soo hadlo qoriga dhulka dhiga garaadada qoriga dhulka dhiga baan leeyahay wadahadal la ogolaada wadahadal la ogolaada baan leeyahay si loo gaadho wax dambe inaanay inaga dhiman dee dagaal cid unbaa ku dhimatay wax kusoo kordhaa ma jiraan haddaynu cumaamadihii sidnana waa inagu ceeb inuu dadku dee inaga dhinto dee sidaas ninka sidaynu iskaga kicin lahayn reer somaliland intuu muuse haystay shantiisay muuse haystay xoolihii baa yaraaday midhihii baa yaraaday beeraha ka soo go-ayay dadkii baa imika dee maranayo yaraanayaba markaa somaliland sa iskaga kicin lahayd dee falowgeeduna ha gasho garaadadana nabadda qaato waxaan leeyahay wadahadalka inoo fura wadahadalka inoo fura haddii aa dee nabadda if iyo aakhiraba nabaddu waa guusha jannooyinka lagu gaadho markaa waxaan leeyahay si deg dega xabad joojinna ha la sameeyo chief waxaad kusoo jeedaa gobolka saaxil muddooyinka u dambeeyey cabashooyin baa soo baxayay in dadka la xidhayo in magaranaysa bal hawsha dhibaatooyinkaa ka jira gobolkii saaxil maxaad kala socotaa bismillahi raxmaan gobolka saaxil xaaladdaa ka soo korodhay waa xaalad aad iyo aad u qadhaadh xaalad la eegan karayana maaha waayo dad bilaa sharci lagu xidhayo sharci darro lagu xidhayo sidii tuugta loo qabqabanayo xaalad la eegan karaya maaha waxaan oran lahaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha bara saab u soo magacaaba bara saab u soo magacaaba labaad oo dee haddaan looga caban karayn haddii mashaariic intii aan inta deegaankan jiifka u ahay aad iyo aadka u faraha badan leh intii uu haystay wax mashaariic oo noo laga qabtayba ma jirto meel baa waddan ugu jirtay oo aanu ilaaha waa la bilaabayaa maalmihii doorashadu dhammaatay sidii bay wadadii mooyi meel ay martay markaa waxaan leeyahay goliyaasha deegaanka ha nalaga kala diro haddaan ahay jiifkii birbira ka soo jeeday goliyaasha deegaanka ha nalaga kala diro bara saab labaad ha loo magacaabo haddii aan looba caban karayn oon waxaan kuuni looba odhan karin waxaa iyo waxaa iyo waxaa sameeya oo iminkana xadhigba kusoo kordha iyo tacaddi oo dan yartii ku baktiyayso dan yartii horey uga tagtay birbire way ka guurtay iminkana xadhig baaba soo saayiday xadhiggaa soo saayiday dee waxa weeye waxaa ka dhalan doona waxyaabo xunxun oo waa laga falcelin doonaa markaa sidaan looga falcelin xadhiggaa bilaa sharcigaana naga jooji baan leeyahay reer madaxda birbire joogta ma arki karno mar dambe ma arki karno qof bilaa sharciyoo la xidho oon maxkamad
loo soo marin ma arki karno marka waxaan leeyahay madaxweyne golayaasha deegaanka naga kala dir tii hadii aan wixii aanu dooranay iyo hawshii aanu galayba aniga anaga waxba noo qaban in deegaankii aan waxba ku soo celinay maxay noo tarayaan waxba noo tari maayaan hanaga kala diro chief xarigan soo noqonaya iyo dadkan lagu la kacayo xalo xiraya xarigaas waa sharci darro waa sharci darro aad iyo aad u weyn waxa aragtay dad imika maalintii dhaweyto berbera xamaalintii berbera waa la duubay ilaa afartaneeyo sidaan maqlay marka dalama maxkamad lama horgeyn waxaan maqlayay in la xukumay xukun bilaa sharci ah oo la leeyahay guddi nabadgelyo xukuntay taasina waxaan leeyahay nimanka si degdeg ah loo soo daayo si degdeg ah loo soo daayo waa murqumaal intaaba qaadi kari maayaanba waxa laali waxay sameeyeen ma jirto ma fahanta shaqaalaha malaal kala dhimaya sida anigu waan u qabo meesha ay u nacaan ay uga guuraan ayunba la doonaya de ninkii ilaahay ku abuuray inay ka guuri maayo waa degenaanaya marka waxaan leeyahay madaxweyne meesha sharci darradu ku soo korodhay waxaan kaa codsanayaa haddaan jiifkii berbere hawd aan ahay inaad golaha deegaanka naga kala dirto ayaan ku celcelinaya maadaamaanay maayirkii iyo laba xisaabtami karin ina cidin de waa dhagaxaan dhagaxaanna anaga waxba noo tari maayaan dadkiina way lugooyeen marka waxaan leeyahay wax halaalay iyo waxay loo yiinba ma jirto dhagaxaan bay naga noqdeen kuwa iyagu annaga marka waxaan leeyahay nala kala diro guud ahaan 13 berbere golaha deegaanka kooban yahay waxaad rabtay in cidin oo keliya shaqeyn cid kaloo shaqeynayso amarkiisa la qaadanayaba ma jirto $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $10 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa.